حفلات يكون قلن شوينا ين عردي ده سكول كده حقيقة كان سرة مع النور يا وح لجوا قبته مجلد مقدسه عاصمة دالك الصومالية واركان وح مركل الناس ودري وريه ان عبد القادر مع لين احمد عبد القادر كسمايو حفلات دنيا آتك وقيمها بدنا وأي كسوق يبقلين معمول كأي معلمين تا دكسيا هوسة دحس سرة مع النورة يا وح كسوق يبقلي أقوم يهنو والدين مرت الشرف يحبنا كم إذا حل بنا ذا برلمان كأي دولة الصومالية مناسبة ضواهيد مدى يكون قلن جبني أن عرضي دم ستي دكسيا دحس يدكسيا سرة مع النورة islamar kaana la soo koobay karna ardayda dhameystay dugsiga sare dareenkoodii farxadeed ay warbaahinta la hadleen waxayna halkaas ku soo bandhigeen farxadooda aad iyo aad ayaan u faraxsanahay barashada hami inta la jeedo illa jaamac heer jaamacadeed waagtu wax badan wax soo daraneysay waalidintaada dhamaan waan salaamay ardayda dhamaan dadka ay ka saayaan ama waalidinteeda dhamaan waan salaamay wacii la waan ku dhahay SBC magacaygu waa Shukr Maal Xasan waxaan ka tirsanahay ardayda iskoolka Macal Nuur ee halkaan farxadda ku qabsanaya xaflada ah ardayda dhameysay dugsiga sare iyo arday gudagalaysa dugsiga sare macallimiinta iyo maamulka ee aanan marnaba la xaqiri karin doorka wanaagsan ee ay ka ciyaareen horumarinta ubadka iyo waalidiin Soomaaliyeed oo halkaas ku sugnaa ayaa iyana warbaahinta la hadlay waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay waxbarashada u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa idin dhiirigelinayaa waa idin mahadcelinayaa aad aad ku aan mataqaanaa gubaabinayaa inaad dadaalkiina sii wadaan qoliyaha dambe soo socdaana ayagana sidoo kale insha Allah kuwa idinka horeeya waa weyna waa aragna waxbarashadooda maan la wadaan halkan ku soo wareegna jaamacadda iskuulka ay kulli waa tagnay هذا واحد إذن الله يا إلهي هذين فضائي هول يوضع لها هذين سويسة لمؤسسة معلم نور عيدين عيد الجمعة عيد المسلمين وعيد تخريج هذه الثمار الطيبة المباركة إن هذه العقول التي دفعت بها هذه المؤسسة المؤسسة التي تقف على جذر قوي gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay aasaasaha dugsiga sare dhexe hoose ee Macal Nuur Cabdul Qadir Macal Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana ku leeraaday juhdiga aadka u qiimaha badan ee uu galiyay iskuulka waxaana bogaadiyay ardayda Soomaaliyeed ee maanta dhameystay dugsiga sare isaga oo ugu baaqay inaysan meesha kaga harin waxbarashada isla markaana ay ka qayb qaataan horumarka iyo kubaca waxbarasho ee ka jira dalka sayl weelayaa waan wax la bartaa markaa leeyahay kulli waxbarasho lagu sii jeestaa weelay gabar yar iyo weyn cid walbaba inay waxbarato oo waxbarashada ku sii jeesato taas waxay keenaysaa dalka ilaa difaac aqliga hadduu midabo dayalka soo qaybala joojinaa aqliga wuxuu shaqeynayaa markii wax la barto marka qofka uu jahil yahay waxa ma fahmsan qabiilka wax kasta oo kala weynaanaya waa jahliga wax kasta qabiilka ugu muhiimsan haye horumar ma jiro wuxuu ka fikirayaa waxaan adduunyo aakhira midna anfacayn haddii wax la barto marxaladaas waa laga soo tagay waxaa isku qabiiltihiin isku deegaantihiin saaxiibtihiin kaas galaas ka tihiin kaasaa isjeceshiin iskuulka Macal Nuur ayaa la aasaasay 2014 waxaana haatan ku tilaabsaday hormar la taaban karo isaga oo soo saaray arday Soomaaliyeed oo tayeysan Cabdul Qadir Macallin Axmed SBC TV Muqdisho